daawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan iyo goob kastoo aad ku sugan tihiin, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeena haweenka oo toddobaadkani aanu kaga hadli doono dood ku saabsan farqiga u dhexeeya guurkii hore iyo guurka. Garabkayga midig waxaa fadhida Naciima Cabdiraxmaan Shibe, garabkayga bidixna waxaa fadhida Ugbaad Xuseen. Aad baan idiigu soo dhaweynayaa barnaamijka iyo TV-gaba. Ugu horeyn, Naciima, haddii aan laba kelmadood ku siiyo. بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما وحن سلامية ومدى سلامك ويلك استيدافع عالم كتشوغان مقعي وان نعيمة عبد الرحمن شري أبدا ما تنسى نعيمة وبدنا هذا تكسور واتو وغرين هذه اللي بكل مدوت العرب وان دو هاي ولا لا مقعي وابد حسين وحانا ومهد علني وحانا ومهد علني هل وذا ندى برمامجك ستار تي في أو كوتي ليلى وان دو هاي ولا abadoon hadii aan markaasi aan dib kugu soo laabto in guurku waxaanu ka hadlaynaa guurkan iyo kii hore farqiga u dhexeeya muxuu yahay kan iyo kii hore bismillaah guurkii hore iyo guurka dambe hadii aan isla eegno aad farqi u weyn baa u dhexeeya halka guurkan hadda uu yahay guur ay isku dayasho dhow yihiin dhaqamaadka shisheeye guurkeenii horena wuxuu ahaa guur dhaqan u gaara leh oo maxay ahayd toolay isagu hidde iyo dhaqan gaara leh markaa nicmo waxaad leedahay xagga dhaqankii markaasi kala fogoonka hadda wuxuu aad ula xidhiidhsan yahay dhaqamada reer galbeed haaubadaadiga ugu horeyn maxaa kuu muuqda farqi intaleg baa kuu muuqda kan iyo kii hore haddii aan isla eegno guurkii hore iyo guurka dambe guurkii hore wuxuu ahaa yani guur yani dumarka la qasbi jiray yani waxaana ka raali ahayn yani inaani doonin amba waxaas lagu dari jiray kanna waa yani qofkii waad sii calmanaysaa qofkii waad sii wada sheekaysanaysaa yani waad fahmaysaan labadii qof yani xiriirkiina wuxuu noqonayaa mid yani horo looga shaqeeyo kan yani ma noqonayo mid markiiba la isku keen darayo haddii aynu eegno Naciima Ugbaad waxay ka dhawaajisay in kii hore inantu markaasi nin aanay khaalidka ahayn amase markaasi aanay iyadu qabitaankeeda aan ahayn in lagu dari jiray sidoo kale haddana ay markaasi wiilka iyo gabadhusa iyagu isku doortaan ama markaasi isku calmadaan oo isjeclaadaan intay waqtiisa siiyaan haddii guurkii hore iyo guurka hadda aynu isla egno waxa la is-odhan karaaba guurkii hore ayaa jacaylkiisu xaqiiqo iyo run uu ku salaysnaa guurkii hore labada qof iyagoo ayaama is-yaqaanay ama wiig is-yaqaanay wuxuu noqon jiray guur kamida dhalis leh adag tahayna labada qof sidii ku kala tagaan halka guurkan waxaad arkaysaa dad 7 sano 8 sano wada sheekaysanayay haddana maalintay guri isla yagleeleen kala kala duday oo kala maxay ahayd toole isfuray guurkii hore wuxuu ahaa gabadha waa la soo sahmin jiray wuxuu inankaasi soo sahmin jiray oraahbu ku sahmin jiray oo irayuu inantaa aqligeega iyo maskaxdeeda iyo garaadkeega siday uga jawaabto oraahda uu weydiiyey ama gabayga irayada uu maxay ahayd toole uu ku yidhi ay uga jawaabto iyaga jiray haddaan tusaale yar soo qaato waxaa dhacday halkaa iminka waxay tidhi Ugbaad walaashay Ugbaad guurka hadda labada qof oo isbartay oo isxiriir bartay oo isjeclaaday ayaa maxay ahayd toole isguursanaya halka guurkii hore gabadha lagaga dari jiray wuxuuna ahaabay ka dhawaajisay inuu ahaa hog madow oo qofku gacanta la gelay wuxuuna ka hubsanina uu la noolaanayo aan waxaan is odhan karaa guurka hadda ee iminka ayaa hogaamidow sababtoo ah wuxuu ku yahay qofkan inankii inantan ma baran karo gaarinimadeeda ma oga dhaqankeega ma oga dabiicadeeda ma oga faamiliga ama qoyska ka soo jeeda ma garanayo miidiya la iska baranayaa dhowr cisho kadib adigu sanadabaha qaadatay qofka telefoonka intuu kaala hadlayo waa qof wanaagsan laakiin qofka shaqsiyadiisa waxaad ku baran kartaa inaad la kulanto sahan beer u gasho raggii horena hal sidaasi kaga wanaagsanaayeen oo uhuru wanaagsan ku heli jireen ay sahanka dheer gabadha u heli jireen nicmo waxaad ka dhawaajisay marka gabadha lagu darayo ama ay wiilkii gabadha laysa siinayo in toddobaad iyo maalmo qaadeen jirtay ilinkuuguna ahaa markaas mid aad u raaxay haddana ay dhacdo in 7 sano oo dee inankii inanta xiriir lahaa siyaro fudud u kala tagaan wixii markaasi sababta halkaas sababta halkaa ku jirta waxaa wiilkaasi 7 sano wuxuu focuska ama diiradda saari jiray gabadhan wuxuu eegi jiray kow wuxuu nadaafadeeda iyo gaarinimadeedoo sahan buu tegi jiro laga yaabaa inuu u sooriyo tagaba
ودي سوريا هان وتقع مضاد ودرس ده وسوريا تجا وحلاقي يا بويل كاسي إنه كلمة ذو أما أراهي مسكح ذي ذو كنت شعبين أيه كيله ذو بس ذي وقت شوابته سيدو كلو حو إيج شيء فاميليا أما ضد كيسو شيء ده إديه إن قبيل هاد مركل لقيت بو لكن سر دق عن كرير كاسي ليه محيه طالعي إن ضد كاسي سيديه أيو برانشري marka dadkaasi markay sida wiilkaasi weega ay todobaadka uu u barto gabadhii marka haday gabadhaasi noqoto gabadh u qalanta u guursan jiray aan hadayna wahayna mu guursan jiray laakiin hadda waxa la iska baranaya media sawir baa la isku soo diraya qofkani qofka fiisikaalkiisa ama sawirkiisa uu hore u bugaranaya telefoonkaana waa la iska maaweelinaya dad qof telefoonka hadal macaan waa la wada leeyahay laakiin dhaqan macaan baan la wada lahayn hablihii hore dhaqan kooga macaan baa la eegi jiray dhaqan wanaagsan waxa la isku khilaafiyaa waa dhaqan waa dhaqankii markii la isku yimaadaan la isfahmayni baa naqli sawal maleeyo baadi arrinkaasi naciima adii han stakeholder يعني هان وحيلتها يعني يدو نعيم وحشيتي يعني إن كبرت التطلبات عم بدور عشان لبسوا سهمين شري كبرت رمهانتي يعني تذكر تفريه ناس موضة سنة تذكر ناس عسان وسنين رمهانتي يعني ده تقولي كل دوي هي ده الواحد شرا وقت يسكنوا منا يا أو يعني وقت دير أيكو قاعدنا سين تسبرنا يا أنت تبصرنا عفرصنا ولا بصرنا يدو واحد جرا يدد نحرك كهلا يا ورون هانتي إيجي يعني قف كل ما تسكو قلنتان يقف كل ما يعني يسكو ما قلنتان بقف كني إيجي رون هانتي على وقت كده أنتم يكون قاعدته بل سو حنس أورنا يا كم با يعني برشلة اللي يسكو أجي هاي أو يعني قف كان عاد يسكسي إيج رون هانتي حقا دق كين خرب وحل إيج تري دمر كل يوم بل إيج تري أو يعني لسوسه من تري لكن حق والله بدي يدي نعبو ديل ترينهين دمر كي كبر دينو حس وقت هاي نينكا يعني إنه في عيه وناكسين يعني حنانين كرا إنه هادو يعني حتى ديب كيسة تقام بخلات كده عينا نجيل ما أبو حسو كيسينين إن كب إن كينو حسك إيريا كبرد إنه يعني كارية تهاي يعني ما تكرب عايزين كرتوا هذه حالة أذاك حتى كنت ما دو رناتي أنا مرة أبو حس لي حقا وحافي عن دقن حن كور كان طبعا رناتي قف قوات كسي برانا صح حروح يهاي يعني وحروح وجدو بحاسو لو متكسي أغاريسا ما حكى خرج كوكلة مركينو قالوا جور كان ضبي كي هري يا ما خرجت بنا مركا خرج كلا إيه بو ولبا خرج خسارة كسبنين وح خرج بنا جور كي هري ولبا خرج كسيوح وها خرج عن عن خسارين هلك جور كان إن أنت وحلو قطمة يا هدل لبكون دولار أم بكون دولار قاعدنا يا هدو غيري هاي تاش بيسو حرنا يسا door boqol dollar makeup boqol dollar ila in adigu ka sii badan bay marsanaysa in minxiisada badan bay sameysanaysa hal habeen ayay ku baabaysa lacag kun in 3000 dollar ama sakaba badan oo khasaara halka guurkii hore isagoo ka badnaa hadana ka hanti badana uu noqon jiray hanti gabadha reerkooga laga hanti ay ka helaan inantoodi oo deenanti ay ku soo tabceen hanti bay ka heli jireen waxa laga bixin jiray gabadha بقول جيلة بارقبكي فرسكي قريجي بهذا أنا تها أو كسر تبعي بقول كجيلة يا بارقبكي يا فرسكي أو كهلاي نصيب أيو لها من ك جبر دلا صوبته كسوقة إن أباها دلته ضبها حبلات تدوبه ذا حبلات باللي بقول صدو تدوبه ذا حبلات من بقول جيلة لجبحي هنتي إنتي اللي تبوه ليه halka aabaha iminka isagana burbur soo gaaray oo deenanti waxaan hal la raaciyo kan hal la raaciyo wiilkii reerkoogina burbur hal habeen gaarayo guurkii hore waxa lagu la sameey jiray gabadhu waxay soo xirin jirtay hidiyo dhaqankeenii waxay xirin jirtay maxay ahay toolay dharkeenii hidiyo dhaqankii subeeciyadii iyo dharkii quruxda badnaa waxa lagu kala lays oreen marka habeenka arooska isku iman jiray dhalinyaro ka kala timid oo kale imika hargeysa ayuu arooska ka dhacaya burco gabiley gobolado kala layskaga imanay halka arooska haddeer uu ka xiisay yar yahay xaafadaha iyo dhowr qof isku imanay arooskaas waa la isku soo guuray gali jiray arooskaas aroosi kala ka sii dhalan jiray marka inaan soo kacdo inaan kala soo kaco oraha la isweydaarsado marmar rag iyo dumarkii iskala difaacaan dhaqankii la isku hidiyo dhaqankii la ciyaaro jaandheertii la ciyaaro halka
dhaqan keenin lagu ciyaaro aan inaga Soomaali ahaan lahayn halka guurka hadda heeso fusuq iyo dambi wata lagu ciyaarayo oo diinteen la khilaafay halka hore oraah iyo kalmado iyo gabo iyo murti ayuu qofku ka faa'iido jiray halka dambi uu ka faa'iidaya habeenka in halka guurkii hore wuxuu ahaa in marka la isku soo saxbiyo waxay imin jiray aroosyo kala saan haddii soo sheegayo aroosyo kala ka sii dalan jiray oo laba kala iska sii calmeen jiray oo iska jeclaan jiray guurka haddana hablihii arooska imanaya way isu soo qaha way dhayaan lacag baa khasaareysa maxay ahayd toole burbur labada faamiliba ku imanaya halkaana hanti waa la kala dhexli jiray inanta reerkooga iyadana waxa la soo raacin jiray oo ahaa hidiyo dhaqan in waxa guriga lagu qurxinayo ee inanta la raacinayo oo dhan ee qurux ah ayna ahayn waxa hadda dhoobeybi dalalka reer galbeedka laakiin hidiyo dhaqankii soomaalida ayaa inanta la soo raacin jiray arooska farshaxankiisa waxa lagu farshaxamin jiray waxa weenka Soomaaliyeed iyagu farshaxamiyeen oo qurxiyeen cawskii iyo waxyaabihii kale ee dhaqanka Soomaalida marka guurkii hore isagoo ka hanti badnaa ayuu haddana ka maal badnaa uu ka maxay ahayd soo dhigaal badnaa ugu waad maqlaysaa waxay inooga dhawaajisay in marka la isku eego kii hore ka hanti badnaa laakiinse haddana uu ka faa'iido badnaa iyo xoolahaasi ay noqon jireen hanti u hadha inanta reerkooga haddana ay tahay in wax yaroo fudud markaasi lacagaadu badan lagu khasaariyo isday markaasi naciim ay nooga dhawaajiso adiga ahaan qiimaha kharash badnaa labada markaasi arooskii hore iyo kan dambe haddii aan ka hadlo hantidii hore iyo hantida haddan waxa ka badnayd hantidii berigii hore balse haddana yani waqtiga isbedelay oo berigii hore dadku waxaayeen xoolo dhaqato hadda laakiin xoolo dhaqato maaha siday nicinba sheegta waxay tiri xagga guurkan ahaan baa ka fusuq badan aniga ila ma aha inuu ka fusuq badan yahay run ahaantii yani waa waqti isbedelo uun yani dhalinyartii ayaa yani dhalinyartii kale sii bedeshay oo yani waxaa u tuhun dhaqankoodu bay u tahay yani inay gabadhu habeen udheel ku tubo jaceyn maaha waxaana ku xiran tahay dumarka inay soo asturaan yani dumarkuunbay ku xiran tahay inay soo asturaan inay muusika iska daayaan waxyaalahaasi waxay ku xiran tahay shaqsiyadda qof kale laakiin fusuquun ka dhacay lama aha ilama ahana yani inuu ka yani waxyaalo fara badan yahay kii hore markii inuu eegno guurka hadda wiilashu waxay inta badan yidhaahdaan guurka hadda waa aad buu noogu qaali yahayo sababtaasaa inta badan naga xanibaysa ama aanay suurtagal u ahayn haddana waxaa jirta inuu guurkii hore markaasi uu ka hanti badnaa sadaadii naciim ama ka dhawaajisee halkii waxay iska qabanayeen marka xagga iminka waxaan iska geli lahayn waxa weeyaan raggii hore xoolo dhaqatay ahaayeen yani nin walba yani inba u tafiirmaysay inbaad yani u sii badanaysay haddii in ka baxdan waa loo kordhin jiray balse xataa iminka wiilkii yani markuu jaamacad dhameeyo isaga istabaraya isaga yani wax lalama qabanayo isaga yani gabadhii doonanaya markaas saasay yani badanaa ula yani uga cabasho badan yihiin oo yiraahdaan sidan bay noogu qaali yihiin balse raggii bergii hore yani haddii xoolo ka dhiman yihiin oo kale aanba waxyaalo waa loogu soo dari jiray si yani loo yiraahdo gurigaas yani hanti badan baa looga bixiyey saasaan iminka rag uga cawdaan maadaama way xaggan uga hanti badantoo yani iyagii wuxuun kharashkii laga qaadayo nicim aad iminka arrinkaasi ka waran iminka wiilashu inta badan waxay dhahdaan hadda waxaa dumarku aad bay noogu qaani gareeyeen guurkii guurkii hore isagoo guurkiian hadda ka qaalisanaa haddana guurkana ka cabasho badan guurkii hore waxay ahayd wiilku wuxuu lahaa ama waalidkii xoolo ay maxay ahayd toolay ku caawiyaan waxa la isodhan karaa dadkii hore iyo dadka haddana waxaa sii wanaagsan oo ka caawin badan dadkii hore halka maxay ahayd toolay sababta ay hadda u kala cabasho badan yihiin inantii hadda waxay dalbanaysaa in maxay ahayd toolay wiilkii uu u dhiso guri weyn sababta guurka marka ka hor waxay ku xidhaysaa in guri loo dhiso sida qeyrkeedo kale inan haddii ay asxaab yihiin oo kale nin ladani guursaday way ku dayanaysaa waxay odhanaysaa waa in anigana maxay ahayd toole intaasoo garaam oo dahaba layga bixiyaa waa in intaasoo kunoo doolar meherkaygu noqdaa waa in intaasoo kun uu maxay ahayd toole yaradkii noqdaa waa in guriga aad dhistaa waa inaad alaabta ama turki ama jayna iiga doontaa waa inaad maxay ahayd toole aad arooska saasa ii dhigtaa taashka noocaasa aan xidhaa
خرجي دبديت انتاس او لون ايو سلاسي كعيا ويل كي لغا يابا انون انتاهين هالكا قبردي هوري برغي هوري مركا لغورسدو يدو لغا بحيي مهر كيغا يام مهر كا قبرد حتى لغا بحينا قبردي هوري مركا حتى هادي حولا هالا ايغو لعقهان لغو قياسو قبردي هوري كم مهر بضان تهي او محيي هي تولي كل عق بضان تهي وحوها وحو مركا هكا عانتاكو هايو لكن وحاني اميك وحاي نقطي وح انو اميد دقان يروب اما دقان رير قلبي dhaqan keen iyo laga tagay dhaqan kala la doonti marka dhaqankii kale deemahay wiilkii oo maxay ahay toolay dad Soomaaliyeed baynu nahay oo dhaqan baynu leenahay oo dhaqankeenii horaabaanay u sii sameysanin dhaqanka marka wiilkii sababtaas ay ugu adkaanaysa inuu guursado oo wali doob iska sii ahaado awalna wax la hayay ahay oo xoolay ahay hoynantii xoolaha laga bixinayay oo aqalkii aqal laba daryaalo qurux badan oo deegaantooda ay ku sameysteen buu ahaa inkastoo de hadda waqtigu isbedelo kulba guriga isku bedela gelayo laakiinse markaa waxay ahayd waqti gacanta wixii lagu hayo haddana wuxuu noqday wax gacanta qofkii ka baxsan sida awgeed ayuu maxay ahay toolay in taatood baan ka qabaa in waayade dadkii in rag imika yani ninkii imika isaga kharashki bixinaya isaga yani isagu wuxuu walba wuxuu jecel yahay inuu hadda isagu bixin karo aan walidi waalidkii aanu dursaar ku noqon inaan waalidkii dib u lacagta u weydiin inaan is oranda yani wax badi yani waxba lagu soo baray waa lagu soo yani waa lagu soo dhibaatooday aduu maanta kaba dhadoono aduu maanta kharashka iska bixi kii hore yani wuxuu kaga cabasho aan bandayn yani wax barashaa la dhiganayn wixii yani waalidkiiba u sii ururin jiray oo yani oran jiray hadii yani xoolihiisaas amba xoolahaas aan u gaari waayo anaga ugu daba darayna oran jireen oo yani ku caawin jireen balse xag ninka iminka wiilkani ka fikirayo adigu yani meel iska soo saar adigu yani gabadha adigu guurso adigu hadii wax walbaba tan kale iminka ay sheegtay yani cash bay gabadhii dalbanaysa horta yani dad dumarku isku wada mid maaha waxa jirta marka hore guurku way marka hore guurku way yani qofkii markii laga dalbado uu ku raaxdo yani intaas ma haysto inta yani labadii qof gorgortan baa dhiximanaya yani labada qof yani wixii ay ku heshiyaan amba ha badnaato amba ha yaraato ayaa yani la siinaya saas aniga ila tahay waxay tiri walaalo taashka waxay ku xiran tahay qofka laakiin doonitaanka hadda hablaha 90% waxay jecel yihiin inay aroosiyo sida dhaqanka reer Yurub oo kale ay dhigtaan halka dumarkii horena dhaqankooga ay ku dhigan jireen wixiina markuu dhaqan qalaad uu noqdo uu adag yahay oo waa dhaqan gaaleed ama dhaqan qalaadba toobka taashka ah ma aha dhaqanka Soomaalida kuma jiro dhaqankeenu waa hidiye dhaqankii waa subiiciyadii waa garayskii iyo maxay ahayd toole mariyaheenii dhaqanka ahaa taashkii waxa ugu yaraan lagu kireeyaa $400 qaarna waa ka badan yihiin oo $500-600 bay tagaan habeenka waxay marsanaysaa makeup $50 ama kaba sii badana wax timo loogu dhisay ama sheelad baa ku dhisatay hanu qoto dhowr iyo $30 ama dhowr iyo $20 waa hadda hadday ugu jaban tahay ugu yaraan dhismaheega hadduu $800 qaato gabadhii horena dhaqankii iyo quruxdii ay iyadu lahayd ee naturalka intay soo isticmaasho ay imanayso labada wiil aan su'aal ku kala weydiiyey keeba ku hiranayo inuu guursado taas waa su'aal aan adiga ku weydiinayo wiilka halka habeenay arooska kaliya tahay xataa maaha hudheelkii iyo casuumadii bulshada gabadha kaliya quruxdeedii ayaa $800 ama ka badan noqonaysa waa su'aal aan qabo gabadhii horena intaa hantida reerka uga la siiyay mooyaane quruxdeedii iyadoo ay lahayd bay ku soo aqalgalaysay ku imanaysay iyo dhaqankii aynu inagu lahay midda kale ee walaala tiri waxa weeyaan wiilka dagaalka waalidkiiba u dhigi jiray waxbarashaan jirin taas waa xaqiiqa oo waqtiga waxbarashaan jirin halka hadda de wiilki wax soo baranayo uu soo dhiginay tacab badan iyo lacag badan halka ka qaadanayso hadda laakiinse wiilku isagu xoolaha tacab bay isaguba halku kan waxbarashada tacab u gelinay wiilkaasiba xooluhu tacab gelin jiray uu raaci jiray uu maali jiray maxay ahay toolay de isaguna halkaas uu kan waxbarashada ka raacdeeyo ayuu kan xoolaha ka raacdeen jiray uu gabadha ku doonanayo marka aan taadaana waan kaaga jawaabi baan u maleeya anigana tayda iiga jawaab taada aan kaaga jikaajahiltiro tan aad leedahay yani gabadha marka dhaqankeedii amba dadkii hore yani ninka hore tuu ka helaya horta labada rag baan isku mid bahayn
يعني كان تنبه وحولها يستعد قن كي إمك ولا هيستا كان تنب كان هرنا حولها يستعد قن كي مركي هر ولا هيستا وحوش عليه قبر سبيعي ذي وحاس حرن كان وحوش عليه هاي قبر يعني وقروح ذي ذا ما شاء الله يعني سي إسكوله فهمين وسول بستوش عليه هاي لكن هالكاس ويلش هذا وحيد أهدان دم دمرنا وإن هذا لوا إن هذا دمروا دمر كي هر أي بدن أي أهدان وحيد الدفاع عن دمر كي هر هذا ويل كست أرقت حتى كلا أقول قبرنا وحورنا يا قبري ودمر ودمر كي هر يعني كان حيدا صوت هذا الكعكة كنت إني كسي دقن هذا وإني كسي العليان أو يقعدان أي تهدي أي كل رحسين بقول كيف بقول إني قبل دتاش صوحة أنا بقول أهان ريها وحن أهم سنة هيون إني مرحلة ديكو خاص بس إني أقول هذا وإني خاصة بون كتاي لكن تعلى إيش أنا مرنا بك أنا بقول لك قبل دمر في هذيك سي إن أروز كيلة كم عقار سام سديد بقول عقار سل عقار سديد كده واتش سمعيه هبين كاسي مركزي كل جد إن أنت كبحيش يا إن أنت قرحت إذا حد عايق وده بطيو سدي لي أنت هاي صوت لك شو بدي أنت مركز أروس شو بدي تعرف خلك هامل الأوران كرا في كيان من بول حد تاس واحد الأوران كرا ونا نقول وقت يسبدلون يعني هاتي عندك كيو هرا هاي سال هاي وحول بمية يعني ما يحمادي لكن وعندك كني مك يسبدلي أبا وقت جين يسبدلي وبا كن كيني يعني